موسي بيحي عبدي هجاميها ندم كنف لعارق اسنم اياك جبي اهم بسجب حي شير جار ويك قيب جريين مسؤولين كترسن مدحدا دولد فدرال كاه صوماليا جبوتي انجريسكا شير دولد انجريسكا اي سو ابابو شي اسلام كان اي او اركيسي ان اي كدفاع عن كرتو دانيه دا جيسكا افريكا اسكونا فهنسين كرتو حسن شيخ اي موسي بيحي ايا فشل كل ماضي iyadoo muuse biixi iyo kooxdiisii matalaysay naflacaariga SNM ay shirka isaga bixin ingiriiska iyo jabuuti ayaa wali wada dadaalo kala duwan oo ay ugu qancinayaan muuse biixi in uu soo fariisto shirka kulankan oo markii ugu horeysayba si rasmi ah u bilowday ayaa waxa ay dhinacyadu saarayeen diirada talaabooyinkooda gaarka ah ee saameynta ku leh iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan oo u muuqda in ay wax badan ka bedeli karaan marka la fiiriyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha Jabuuti iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa naflacaariga SNM oo arka in ay wax badan u fuliyaan danaha ay ka leeyihiin deegaanada kala duwan ee geeska Afrika balse dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC khaatumo oo iskaashanaya ayaa dhawaan dabada ama dabada dhulka ugu dhuftey jilbahaana dhulka u dhigay nidaamka naflacaariga ah ee SNM Ingiriiska iyo Jabuutiba waxaa xilligaas soo gaaray jab xoog leh iyo sidoo kale dhibaato muujinaysa in si walba dhinacyadan ay u fashilmeen una guuldareysteen xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ayaa muujinaya inay ku jiraan xilli iyo waqti aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in la qaato tallaabooyinka go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay ku wajahayaan hadba ee go'aanadooda xaaladahooda iyo sidoo kale rabitaankoodaba Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa halkaas soo dhigtay dhowr qodob oo uu sheegay in uu ka tanaasulay waxa uu ku dhagsaday in la ixtiraamo waxa uu ku sheegay xuduudii ay la kala lahaayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya balse dawladda Soomaaliya ayaa si cad ugu sheegtay inaysan aqoonsanayn isla markaana aysan iyadu dhankeeda ogeyn wax xuduud la yiraahdo oo la kala leeyahay taasina waxay ku sheegeen inay tahay mid u baahan in dhinacyadu ay isla fahmaan isla markaana ay ka doodaan madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in ay aqoonsan yihiin maamulka SSC khaatumo isla markaana ay u arkaan inuu yahay maamul rasmi ah oo ka hawlgelaya deegaanadiisii rasmiga ahayd waxaana sheegay in SSC ay ka mid noqonayso maamulada rasmiga ah ee Soomaaliya taasoo muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee maamuladaas si rasmi ah la iskula fahmi lahaa qorshayaashooda xaaladdaas ayaa ka dhigaysa in marnaba aan loo dulqaadan karin hadba tallaabooyinka go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay ka fakarayaan qaabka ay u wajahayaan Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa ugu dambeyn waxa uu iskaga horeelay shirkan kadib markii uu ka carooday hadallada cadcad ee madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale ninkan waxa uu ku eedeeyay dawladda Jabuuti in ay garab siinayso Xasan Sheekh maadaama Ismaaciil Cumar Geele markii doodu ay socotay uu si cad u sheegay in isagu uu rumaysan yahay isla markaana aaminsan yahay in Xasan Sheekh uu yahay madaxweynaha Soomaaliya isla markaana isaga uu yahay ninka looga dambeynayo wax walba oo Soomaaliya ay qorsheynayso ama ay rabto inay qorsheyso taas oo ku tilmaamay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin dhinacyadan dhammaanba tallaabooyinkooda go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqday inay ka fakarayaan hadba go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka saameynta ku leh xaaladaha kala duwan ee taagan ayaa ah kuwa mar walba si un u saameynaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin go'aano iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya sida xaaladahan
أي إسبد بدلو أقول سمينا يا يسيدو كله قابك أي أقول مغدان إلى يهين كوا أن مرنبا إن ده لقى قرسن كرين مركل فيريو تلابوين كودا جو أن ندودا يقرش يا شودا حال ده جارك هريا لا أيا كوا مرول بموتشين يا حقل داع يسيدو كله إلى أقرش يسيهين لما با تلابوين كا جو أن ندا يقرش يا شودا iyadoo si walba tani ay ugu muuqato inay tahay mid saameyn ku leh dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee islaam muuse bihi waxa hadda lagu cadaadinayaa in uu ku laabto shirka waxa la filayaa in tan iyo caawa cadaadisku uu socdo ama waxaaba la isku day doonaa sida xogaha qaybtood aan Djibouti ka helayno ay tibaaxayaan in ninkan lagu magacaabo muuse bihi caawaba kulan kale isaga iyo madaxweyne xasan sheekh la ishor fariisiyo ayna doodu sii socoto xitaa hadii ay suura gali weydo tan iyo biri mar kale ayaa la isku laabanayaa wuuna ku qasban yahay muuse bihi inuu hor fariisto madaxweyne xasan sheekh sababtoo ah ingiriiska iyo jabuutiba waxay u arkaan in uu ku qasban yahay inuu hor fariisto xasan sheekh hadii uu muuse bihi diido waxay ka dhigan tahay in uu baylihiyay meeshana ka saaray rabitaankii ingiriiska iyo jabuuti ee geeska afrika iyo qaabkii ay rabeen in dhinacyadan ay si un wax isugu fahmaan arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid mar walba saameyn ku yeelanaysa dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee islaam sidoo kalena ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aankooda tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba xaaladaha ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya ayaa muujinaya in muuse bihi iyo kooxdiisu ay marayaan heerkii ugu liitay sidoo kalena ay qaadanayaan qodobadii ugu muhiimsanaa ee bannaanka soo dhigi lahaa in muuse bihi uu fashilmay jabuuti iyo ingiriiskuba waxay markan isku raacsan yihiin haddii muuse bihi uu ka soo dhalaali waayo qodobada iyo tillaabooyinka looga baahan yahay in ay si rasmiya iyana u qaataan go'aan kama dambaysa oo ah go'aan si rasmiya bannaanka u soo dhigaya fadeexadda ceebta iyo guuldarrada nidaamkan waxayna sidoo kale qaateen go'aanka ah in ay ka taxadaraan dhammaanba tillaabooyinkooda qorshayaashooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka xaaladahan ayaana muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda go'aanadooda iyo qorshayaashooda muuse bihi waa uu ku qasban yahay in uu yeelo warka Djibouti iyo ingiriiska haddii uu yeelana dhibaato xoog leh ayaa haysata wuxuuna hoos tegayaa dowladda Soomaaliya isagoo maamul goboleeda laba darar mid dooro ayaana hortaala warqaba TV ayaana wararka soo kordhaa.